falanqeeyaha arrimaha caalamka channelka warfadhi media Suleyman Xaashi Dheere oo kulan balaran oo dad cilmiyeed ku qabtay jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle kulanka waxaa soo qaban qaabiyay maamulka jaamacadda iyo ardayda jaamacadda wax ka dhigata waxaana ka soo qayb galay kulankaasi dhammaan ardayda wax ka dhigata jaamacadda Bariga Afrika aqoon-yahano mas'uuliyiin kale Engineer Suleyman Xaashi Dheere ayaa waxa uu halkaasi ku soo bandhigay siyaasadda ku saabsan higsiga caalamka wararka diblomaasiyadeed siyaasadda adduunka dhinaca arrimaha dhaqaalaha sidoo kale Engineer Suleyman Xaashi waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha ka taagan Bariga Dhexe sida Qudus, Turkiga, Qatar, Sacuudiga iyo Iran xaaladda siyaasadeed u dhaxaysa wadamadaasi sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed u dhaxaysa wadanka Korea iyo Mareykanka xaaladda siyaasadeed halka ay marayso Engineer Suleyman Xaashi inta uu ku waday doodan cilmiyeedka waxa ay su'aalo ka weydiiyay arrimaha ku saabsan fikir guud ka bixiyo barnaamijkan aan ugu magacdarnay barnaamijka la yiraahdo falanqaynta arrimaha caalamiga ee ku tarjumay afka Soomaaliyeed barnaamijka waxaan bilownay bishii June sanadkan shanteedii kadib markii qaabka ku bilowna basically marka dib loo celiyo wuxuu xasal lahaa markii dawladaha khaliijka qaar kamida ama dawladaha ku jira ururka la yiraahdo GCC ama loo yaqaan Gulf Cooperation Council ama golaha gacanka khaliijka ay xiriirka diblomaasiyadeed qaar kamid u gooyeen dalka Qatar oo sidoo ah dal markaasi yar oo ku yaala gacankan khaliijka sidoo kale dhaca badda loo yaqaan ama gacanka Persianka oo ah dawlad qani ah oo runtii dawlad Carbeed oo sunni ah oo dabcanna kamid ah dawladaha ay soo weyn runtii ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeyso ay isku xiran yihiin xagga ganacsiga iyo xagga kasta arintu waxay ku bilaabatay in ummadda Soomaaliyeed marka u horeysa bal ay helaan war turjuman oo saxan oo aysan ka dhamaynin hay'ado ama dawlado kale oo ka madax banaan in la doodo ama dabcan noqdo war ummadda Soomaaliyeed ku xiraya caalamka si kale asoo kala horeeyay oo kala qaada dhigno qadiyada arintan ku saabsan dalka Qatar iyo maxay isku hayaan Sacuudi maxaa ka wada dhibaatada xagga ka timid maxaa dalka u dhaxay dalkan waxa u dhaxeeya laba qodob waxalba waxaan jeclahay inaan qodobayadiina soo koobo qodob ku saabsan horumarka dhaqaale ee dalka Qatar uu gaaray iyo kan uu hiigsanayo Sacuudi kaasoo qodob iyo qodob ku saabsan dhinaca warbaahinta oo horumar weyn ka samaysay dawladda Qatar tan dhaqaale iyo siyaasadda ku soo horay dawladda Qatar iyo dawladda Sacuudi labadaba waxay masal ka yihiin waa laba dal oo sunniina waa laba dal oo muslim sunni ah Trump wuxuu ku jiraa urur leeyahay 3KKKK waa urur isagu officially inuu sheegan inuu jiro laakiin markii la iswaraystay dhacdooyin ay sameeyeen waa urur xaq jira oo nacab dadka muslimka iyo Carabta iyo African American dadka madow iyo Yuhuudda lafteeda Mareykan joogta cid kasta aan midabka cadaanka iyo indhaha buluuga lahayn ururkaas waxay aaminsan yihiin foundations ama afkaartooda ideology oo rasmi ah weey wadankii waa naga qaatay waxaa qaatay Yuhuud jaamacadda Bariga Afrika aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa asaa media horfadhi media anaga runtii waan ka mahadcelinayaa kulanka dabcan waxaan rajaynayaa haddii waqtigu uusan idinku yaraan 3 qof haday su'aalo qabaan waan ka jawaabi karaa oo aad iyo aad u kooban waan mahadsantahay sidaan ugu wax badan ma ka faa'iido idan waan rajaynayaa sidoo kale inaad ka faa'iido wax badan oo taxliil badan runtii aan ka faa'iiday idan sidoo kale aan rajaynayaa in adduunka la socdo oo siyaasadda caalamka dhalinyaradu fahmaan oo la daraasadeeyo wax badan bay ka caawinaysaa taana waxaa ardayga ama qofka u sahlaya akhrinta waxaan malaynayaa akhrin badan ma sameyn akhrinteenu waxaa laga yaabaa inay aad u kooban tahay haddaynu akhrinaan social media xataa haddaynu jirayno waxyaaba yar oo iska kooban aan saa usii weynayn baynu akhrinteena iyo waqtigeena ugu badan gelinaa laakiin waxay u baahan tahay in daraasaad badan la sameeyo cilmi baaris la sameeyo wax akhrin badan la sameeyo si mudla ay u fadhiyaan wadaartan sida miisaan kale ay soo jaadireen ayadana mushaarakeynayaan oo qayb qaadanayaan maantii barnaamijka aad u qiimo badan anigu inta badan waa ka maqnaayay qaybtii dambe su'aalaha marka wixii iftiimiyay
in meelo sare la isla marayo dayaxa la tegey oo laga soo noqday tilmaamayaan meelo fog la soo maray wacyi badan inuu kordhay runaantii in aad loo fahmo way fiicanta xataa la fahmo dhacdooyinka maxaa ka dambeeya inta badan wararka dhacdooyin baa la gudbiyaa dhacdaas Xuseen Xasan Timadheere wararka muuqaal baahiyaha STN Buuhoodle.